wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire waxa uu ka hadlay halkay haatan marayso dhexdhexaadin ay beesha caalamku ka dhex wado Soomaaliland iyo maamulka Puntland taasoo ku saabsan in hoos loo dhigo xisadda ka taagan deegaanka Tukaraq halkaasoo dagaal qaraari ku dhex mareen labada dhinac wasiir Saad oo Saab TV kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu tahay afar qodob oo buuxdhig u ah dhexdhexaadinta beesha caalamka dadaalka lagu ma taqaanay caalamku wado sida arrinka loogu soo afjari lahaa si nabad ah iyagu waxay soo jeedeen afkaar bay soo jeediyeen horta waxa ugu horreeya xabadda in la joojiyo maxaan ilaahay xiriir la wada yeesho khaasatan madaxda ciidamada ay wada xiriiraan maxaabiista laga wada hadlo daryeelkooda iyo sucelintoodaba wada hadalka dib loo bilaabo in runtii intaba dee weynu ku qanacsanahay waxay nala tahay warrin jidka loo marayo si nabad loogu safjari lahaa maxaan ilaahay arrinka dhammaan taagan gobolka Sool uma baahna dagaal uma baahna iska horumaad uma baahna wuxuu baahan yahay horumar iyo nabad buu baahan yahay nabadda lagu caana maala colaadda laguma caana maalo horta waddan waliba xaq buu leeyahay inuu xadkiisa dee gaadho laguna tegi maayo dee cunf waddankaa gudihiisa joogto ciddee kaasi horjeedaad kula dagaalamaysa inaad xadka gaadhin dee runtii ma jirto arrinka waxa weeye waa dad kaloo dibadda ah xadkeenna ka baxsan uu ku duulaana dadkeenna iyo dalkeenna laakiin Soomaaliland dee uma baahnayo inay dadkeeda maxay lahaday inay jiirjiidho wuxuu ku muqooniso wuxuu xad ku gaadho dadku dadka Soomaaliland wey meel kale ma wasiirku waxa uu sheegay inuu dagaalkani ka duwan yahay isku dhacyadii dhex mari jiray Soomaaliland iyo Puntland isla markaasna uu yahay mid si abaabulan loo soo aloosay kaasoo jidaan wanaagsaneyn u jeexi kara mustaqbalka labada dhinac horteeda waa runta way jireen dhowr jeer isku dhacnay laakiin isku dhacyay ahaayeen laakiin dagaal la xadkan le oo sidan u aloosan uu abaabulan oo qaylo dhaan le runtii deekan waa kii inoogu horreeyey wey waana runtii waa jid aan wanaagsaneyn jidku ina marinaya maxaana dagaalka noocaas kale waa abaabulan waa dagaal ka weyn habku waa abaabulan yahay Puntland oo keliya oo leh mataqaanay fafaalihii in loo dhan yahay meelo badan runtii laga hurinaayo waxaan runtii ka waaninaynaa ida laftigood dadka xagga dambe ka hurinaaya dagaalka inay joojiyaan waan ku waanin Dr. Saad Cali Shire wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland waxa uu sidoo kale ka hadlay isbeddelada uu hoggaamiyaha cusub ee dalka Ethiopia uu jiheeyay waddankaasi isagoo ku tilmaamay inay tahay jid siyaasadeed oo ammaan mudan sidaynaka cilaaqaadka Ethiopia naga dhexeeya waa cilaaqaad runtii taariikhiya waa mid jaarnimo waa mid daneed marka cilaaqaadkii hortiinu siyaadkaadu si wanaagsanaada mooyaane filim mayno inuu mataqaan hoos ku dhaco halku joogay xarakaadkan faraha badan leh mararqaaqa faraha badan lu sameynayo Prime Ministerka cusub Dr. Axmed Abiye runtii uu ku salaysan inta badan sidii uu damin lahaa ambaba iska horimaadka ka taagan waddankiisa ambaba isku dhaca ka dhexeeya isaga iyo wadamada jaarka uu soo dhaweynayna dhaqaaq kasta oo ku saabsan sidii maxay lahaayeen nabad loo heli lahaa waa mid uu soo dhaweynayna weeye waxaan moodaa kulanka ujeedada weyn ee Prime Ministerka cusub ee tahay inuu iska damiyo wixii dabeeya ka dhacaya waddanka hareerihiisa iyo gudihiisaba dabeedna uu dhaqaalaha uu isha saaro dhaqaalaha kaana waxay tahay waa tub siyaasiyadeed oo wanaagsan istaraatiijiyad ahaan Maxamed Xasan Daacad Saab TV Hargeysa